waxaanu wanaagsan waa isniin taariikhdu waa 15 agoosto sanadda 2022 wararka aad ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona walaac xoogan oo laga muujiyey waqtiyada badan ee wadooyinka loo xiro madaxda dowladda xuska 16 guuridii ka soo wareegtay aasaaskii galmudug oo lagu qabtay magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed warkii oo dhan aan ku bilownay walaac xoogan ayaa laga muujiyey waqtiyada badan ee wadooyinka loo xiro madaxda dowladda xilli shacabka muqdisho ee arrintaasi ku noqotay mid saameyn ku yeelata madaxda ugu sarreysa dalka ayayna ka dalbadeen in xal sidani dhaanta loo helo shacabka si aysan ugu dhibaatoon xirnaanshiyaha wadooyinka xasan kaafi xaaji maxamed ayaa faahfaahinta warkani noo haya waa bartamaha wadooyinka waaweyn ee caasimadda soomaaliya ee muqdisho sidan ayay xilliyada qaar u haawanayaan waana magaalo lagu qiyaaso dadka ku nool in tira ahaan ay kor u dhaafayaan 3 milyan oo qof xanuun badan ayay wajahayaan shacabka ku nool magaaladan oo in ka badan 30 sano aanan helin dowlad sal adag leh oo maarayn karta qorshooyinka lagu horumarin karo caasimad soo kabanaysa wasiirka koowaad ee dalka oo ka hadal jeediyey munaasabad ay iskugu yimaadeen shacab iyo mas-uuliyiin ayaa ka dhawaajiyey hadal muddo dheer xanuun badan ku hayay shacabka xamar ku nool kaasi oo ah xal u helidda xirnaashiyaha wadooyinka magaaladan xilliyada madaxda dalka ay isticmaalayaan duruufaha jira ee dhinaca amniga ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in ay ku wargeliyeen laamaha amniga in aysan suurtagal ka dhigaynin in wadooyinka si isku mid ah ay u isticmaalaan shacabka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka balse waxa uu xusay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto in arrintaasi la khafiifiyo si looga jawaabo caqabadaha shacabka ay kala kulmaan xilliyada la xiro wadooyinka khubarada ka faallooda amniga ayaa soo dhaweeyey hadalka ra-iisul wasaaraha ee ku wajahan xal u helidda xirnaashiyaha wadooyinka magaalada muqdisho maxamed nuur oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in ay jiraan siyaabo badan oo lagu khafiifin karo caqabadaha shacabku ay ku qabaan marka la xiro wadooyinka waxa uu tilmaamay in dowladda looga baahan yahay in ay la timaado istaraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo nidaamka marka la xirayo wadooyinka waxa uu xusay in aan loo baahnayn in saacado badan lagu lumiyo xirnaashiyaha wadooyinka laakiin looga baahan yahay laamaha amniga in saacad iyo wax ka yar ay xiraan wadooyinka inta mas-uulka uu ka gudbayo oo keliya arrintaasina ay fududayn karto isku socodka shacabka iyo ganacsiga ra-iisul wasaare hadalkiisu waa hadal ah waa mid wadaninimo ku dheehan tahay waa mid shacabka yacni inuu ka naxaya muujinayo lama haya ila ra-iisul wasaare shacabku hadla asiga ka hor aad baan u bogaadinayaa horta su-aala soo dhaweynaya balse soomaalidu waxay baratay u caadaysatay madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama nin kaleoo madaxa soo socdo oo dal kaleba soo maraya ama diyaaradiisa ay soo kaxin wadooyinka loo xiro taasna shacabka dhibaato weyn bay ku qabeen ma garad hadii wadan la xirana waxaa loo baahan yahay daqiiqad aduu nusu saac ama hal saac ugu banaan inay xaraato oo shacabka adeegooda ay u furaado marka waan soo dhaweynayaa waxaa looga baaqsan karayaa in saacado cayiman waqti cayiman oo gaaban sida qofka marka weela boorka kasoo baxo kale iyadoo amniga wadooyinka joogaan isla markaa gaarigii socda qofkii socda istaag la yidhaahdo daqiiqada halka ay taagnaadaan madaxdana ay marto xilligan la taagan yahay kama suurogelayso waayo gaadiidkii afaraha ka bartay wadada waa jaam yacni inuu asigana maro amniga la sugo bandhixi karto laakiin daqiiqada hal saac ayaa loo xiri karaa baabuur kasta ama waa la laymina lay gal istaag adla istaag adla istaag xag iyo xagga dadka dariiqadana ciidana loo dhigaya intaas yaroo gudbaya qolada amniga horkaxaysa waxaa la gudboon inay naxaan shacabka ka naxaan waajibkoodana gutaan laakiin ma ahan inay horkacaan madaxdaa soo degayso shacabka uu qain qaabaan oy dhibaato u geystaan ama si istustus ah yacni dadkiiba aysan dan ka lahayn looma baan waa
إلهي أبلغنا السودان بكنا الصعبة وقرقارات ملاحظين سنة بالدليا يوضب كل مساء وانا الدقيقة غير حيري كران فرو كران أبنه وفروه كبتر ما عن يحرق في اللبو طريق يغفى لقديق كران أوكي وصوب أحب الأحويني بقنين باكي زور المي مسوب كسور مريسو غفت بسوخها دعوة اللي حريان كيلو متر فور بنتو سوم مريو أما يلا بورك كسور دقاقة وقال له وذي حيري كران دك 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 كجوتوي وانا مريا مركز أيها دباتة أبورا يا روسيلان قبا أيها دباتة أبورا يا وصعبك يعني وحيارة يا ملاي madaxda ugu sarreysa dalka markay isticmaalayaan wadooyinka magaaladan waxaa dhacday in xilliyada qaar saacado badan ay iska xirnaadaan wadooyinka arintaasi oo dhibaato weyn ay kala kulmaan shacabka canshuur bixiyasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho markani galmudug hadaynu eegno xuska 16 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado munaasabad si heer sare ah loo soo agaastimay isla markaana ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka maamulka galmudug ugana horeeyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud madaxweynaha galmudug oo ka hadlay madasha ayaa ka sheekeyay marxaladihii uu soo maray aasaaska galmudug Haashim Cumar Xasan oo ah wariyaha Cadaado ayaa munaasabadaasi ka qayb galay warbixintan ayuu nooga diyaariyay munaasabad loogu dabaaldegay 16 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska galmudug ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada galmudug ee Cadaado waxaana munaasabada ka qayb galay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka galmudug xubnaha ka tirsan labada gole ee galmudug gudoomiyasha gobolada mudug iyo galgaduud xubnaha maamulka degmada Cadaado saraakiil ciidan fanaaniin iyo boqolaal shacab ah gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri warsame ugu horeyntii furay munaasabada ayaa shacabka iyo madaxdi ka qayb gashay la wadaagay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in munaasabadan lagu qabto degmada Cadaado isla markaana ay soo dhaweynayaan munaasabada 16 guurada aasaaska dawladda galmudug oo ah ameen weyn oo taariikhi ah aadi aad ayay noo farxad gelinaysaa in dawladda galmudug dhamaanteed ay halkan ku sugan tahay oo caawa degmada Cadaado ay marti gelinayso gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganay iyo gudoomiyaha magaalada caasimadu oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa ka sheekeyay marxaladii ay soo martay Galmudug aniga waxaan farxad gaar ah ah inaan caawa Cadaado 14 August aan wuxuu wax xafladeeyo aad iyo aad runtii waxay igu tahay arrin aad iyo aad muhiim ugu ah waxaan caawa dhan ka fikirayay wuxuu barxanay xir reer Cadaado sidii loo karsii lahaa 14 August aa muddo waxa lagu fikirsanay say roo noqon doonta xafladii 14 August aa Cadaado lagu dhigaa arintaas bu horta in la xaqiijiyo awgeeda aniga iyo group kale tiro badan u nimid guushan weyn caawa iyo farxadda meeshan iskama iimaan si fuulna kuma iimaan waxay ku mutaysay reer Cadaado sidii sharafta lahayd isogalka ahayd isqadarinta lahayd ay ku dhisteen councilkii degmada Cadaado taas ayaa waxay keentay marka in lagu abaalmariyo mudnaanta lagu siiyo xafladdii galmudug in loo soo raro meeshan gudoomiye ku xigeenka xubnaha baarlamaanka galmudug Faadumo Cabdi Cali Faande iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dhibaato badan oo ka jirtay gobolka ay meesha ka saareen isla markaana guulo waaweyn ay rajaynayaan adduunyadu way isbedeshaa taariikhduna meel ayay martaa generationka anigu aan ku jiro ah hoggaanka uu ahay waxay u tahay taariikh inaan ka sheekeyno sidii loo soo dhisay galmudug iyo heerkan sidii ku soo gaartay oo aan maanta anigu aan ka mid ahay maamulkeeda waan ku faraxsanahay dhib badan in laga soo maray maantana miraheedii lahayo waa habeen weyn waa habeen guud ahaan ku weyn galmudug xuska caawa lagu dhigayaa Cadaado wuxuu muujinayaa runaantii midnimo guud ahaan midnimo galmudug ayuu muujinayaa Cadaado waa xaruntii midnimada galmudug waa meeshii galmudug
run ahaantii midnimada galmudug ay ka soo bilaabatay xaqiiqdii. Hawlkan aan caawa ku jirna waa hawl taariikhi ah. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo maanta waddanka Soomaaliya mas-uuliyiinka ah waa hawlkii ka soo baxeen hadday xildhibaano ahaan lahaayeen iyo hadday mas-uuliyiin kale ahaayeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor oo gabagabadii khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in aasaaska xuska Galmudug ay ku bilaabatay baahi ka jirta deegaanka isla markaana ay caawa si weyn ugu faraxsiin in heerkan ay soo gaarto. Dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa munaasabaddan 14kii August aasaaskii magaca Galmudug oo runtii noo ah astaan dowladnimo oo ay Galmudug gaartay laga soo bilaabo maalintaas. Dadka reer Galmudug waxay xasuusanayaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii magacan aasaaskiisii sameeyey, kuwii midnimada iyo wadajirka ka soo shaqeeyey, kuwii maalinba heer soo dhaafiyey soona gaarsiiyey Galmudug mid ah Galmudug dowlad ah oo keenay quruxda iyo dowladnimada aan haysano oo caawa ku naaloonayno keenay. Waxaan leenahay intii dhibaatan Allah u naxariisto inta noolna waa u mahadcelinaynaa. Waa markii ugu horreysay ee munaasabadda 16 sano guuradii ka soo wareegatay Galmudug lagu qabtay degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado. Waa maasantahay saaxiib. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Kenya, hadda waxaa ka cusub in lagu dhawaaqay madaxweynaha dalkani Kenya oo lagu kala qaybsan yahay ninka la yiraahdo William Ruto ayay guddiga doorashooyinka dalkani Kenya oo laba u kala qaybsamay ku dhawaaqeen in uu yahay madaxweynaha dalkani Kenya. Guddiga doorashooyinka oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa waxay u kala qaybsameen 7 xubnood oo 4 kamida guddiga doorashooyinka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa u kala jaban 2 qaybood, waxaana guddoomiyaha la safan 2 xubnood halka guddoomiye ku-xigeenkana ay la safan yihiin 3 xubnood. Saaxiib, waxaa saacadaha soo socda la filayaa inay dadyuhu ku dhaqan dalkani Kenya ka falceliyaan doorashada ama madaxweynaha haatan ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dalkani Kenya oo looga dhawaaqay xarunta guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ee Bomas. Markii laga soo tago ku dhawaaqista iyo kala qaybsanaanta guddiga doorashooyinka, waxaa degan jawiga guud ee magaalada iyada oo galabtadii horeba dadku ay ku aruureen xaafadaha xaafadan Islii oo ay degan Soomaali aad u fara badan, waxaana la dareemayaa saansaan rabshadeed ay ka dhalan doonto natiijada lagu kala qaybsan yahay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dalkani Kenya. Waa gartay Cabdifitaax, maxaa keenay kala qaybsanaanta guddiga doorashooyinka? Saaxib, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dalkani Kenya oo hadashay gurbaahinta kula hadashay goob maqaaxiya ayaa waxa ay sheegtay in aan loo marin hab sharci ah tirinta codadka iyaga oo wax ay ka qaldan yihiin habka loo maray tirinta codadka ee doorashada dalkani Kenya. Waxayna amartay ama shaacisay in lagu celiyo natiijada tirinta codadka si loo xaqiijiyo hufnaanta natiijo lagu wada qanacsan yahay ee labada xisbi ee ku loolamaya doorashada ay ku wada qancaan. Waa gartay, waxaan xasuusanaa 2007 iyo 2017 doorashooyinkii ka dhacay Kenya inay sidaan oo kaleeto lagu kala qaybsamay rabshadana ay ka dhasheen. Maxay kaga duwanaan doontaa doorashada natiijadeeda kuwii hore ee rabshadu ka dhalan jireen? Sida soo shaacbaxaysaba aan ka arkano indhaha dadyowga in aysan ku wada qanacsanayn natiijada doorashada oo guddiga doorashooyinka guddiga doorashooyinka dalkani Kenya qayb ka mid ah go-aanka uu iska qaatay iyada oo guddigu laba u kala jaban yahay uuna iskaga dhawaaqay. Waxaa la filayaa saaxiib in doorashadani natiijadeeda lagu celiyo si lamid ah doorashadii 2017 ka dhacday dalkani Kenya. Wahagaag waa inaga intaasi warkii caawa aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle, tan iyo warkii xiga sidaa iyo nabadgelyo.